waanta ku mahadsantahay quraacda macaanka badan asaaga isiisay waxaan rabaa shaqada inaan aado waa ka daa waqti dambe waayo waa kaasi tegaya la soo xaday may israacaynaa maanta u kalaarin anba inaan labisti markii sidoo xagga isku raacna xabiibti mustalaadina maxaa maxamasad may maan way soo baarina labadanada inaan dhalayno